maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gabagabeysay dhageysiga dacwada loo haystay dagaalmayaal lagu eedeeyay in qaraxyo Muqdisho ay ka fuliyeen. Dhageysiga dacwadaasi oo maalmihii ugu dambeeyay soo socotay ayaa maanta la soo gabagabeeyay, waxaana maanta kiiskaasi ugu dambeeyay qareennadu laga dhageystay doodii ay lahaayeen. Madasha ayaa lagu soo bandhigay dooda kala duwan oo la xiriiray cadeymaha loo hayo dagaalmayaasha lagu eedeeyay in ay qayb ka ahaayeen fulinta qaraxyo Muqdisho ka dhacay. Qaraxyadaas oo ka mid ahaayeen qaraxyadii dhacay December sanadkii gabagabadeeda oo ka dhacay tiyaatarka qaranka meel ku agdhow iyo waliba taalada darjiga Daason, waxaana laba dagaalamay oo xilliga lagu eedeeyay inay ka mid ahaayeen kooxihii fuliyay qaraxyadaasi oo maalmihii ugu dambeeyay la dhageysanayay dacwadooda ayaa maanta dacwadii la soo gabagabeeyay. Waxaana gunaanadkii madasha ka hadlay Xasan Calnuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka, sida dhageysiga dood sharciyeedkii u dhexeeyay labada dhinac oo kala ah xeeraadinta ciidamada iyo qareennada oo la xiriirtay eed dhanka ah eedaysanayaal Canshuur Cismaan Abuukar iyo maxamed cali boorow, intaas ayay ku dhan tahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto fadhiga maxkamaddana maanta intaas ayuu ku xiran yahay. Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka, sida oo markii maanta la soo gabagabeeyay dhageysiga dacwadaasi loo haystay dagaalmayaashaasi qaraxyada la sheegay inay fuliyeen, isagoo maanta ku dhawaaqay go'aankaasi sheegayna in go'aanka uu ka soo bixi doono maxkamadda markii maanta ay soo gabagabeysay dhageysiga dacwadaasi. Warar dheeraad ayaa laga helayaa qaraxyo qarax miino oo maanta ka dhacay suuqa xoolaha ee duleedka magaalada Baydhabo. Muqtaar Sheikh Aadan Dalmar oo ku sugan Baydhabo ayaa warkan soo diray. Deegaanku wuxuu ahaa goof guduud buuray, goobtuna waxa ahayd suuqa xoolaha lagu iibiyo. Waxa isugu yimid dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo suuqa u iib keenay xoolo nool. Maalinta Arbacada ayaa ah maalinta laga dukaameysta deegaankaasi. Safareey badan ayaa ka tagtay Baydhabo, qaarkoodna waxa ay ka yimaadeen tuulooyinka. Xilli beecii lagu guda jiro ayaa hal mar un waxaa dhawaaqay qarax, kaasoo dadka dhinac u kala daadiyey. Dhaawacoodii waxaa loola soo cararay cusbitaalka Baydhabo, laba ruuxna goobta naf looguma tegin. Dadkii dhaawaca uu soo gaaray waxaa loo soo daabulay cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa booqday cisbitaalka, ku-xigeenka caafimaadka Koonfur Galbeed iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Baydhabo ayaa warbaahinta uga warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, wax laga qaban la'yahay iyo siday ula tacaali doonaan. intii dhaawaca uu soo gaaray caafimaadkooda inta waxba looga qaban karin in ay la kaashato hay-ado cid alaala haddii dhaawaceed wax ka qaban karto biidhin illaahi kariim. Hadda waxaan warbixin ku haynaa saddex qofood oo xaaladooda ay aada u liidato oo halkaa dhaawac loogu qaban karay isbitaalkan inay dadku ka mid yihiin. Ayagana warbixintooda hadda waa haynaa hawsheedana hadda markaan inta ka kacnaa sii galaynaa hadduu ilaahay karaale noqdo. Waxaan rajaynaynaa inta kale isbitaal ku soo hartay inuu ilaahay caafimaadkaaga uu siiyo. Waxaan mahadcelinaa tiimka isbitaalka iyo tiimka wasaaradda oo markii arrinta ay maqleen dadaalkii ay galeen ilaa hadda u taagan hawshan uu wado. Waxaana insha allah rajaynayaa inta dhiban inay sii wadi doonaan hawsha ilaa iyo bukaanadaas caafimaadkood meel wanaagsan looga ogaado. Marka insha allah intaas ku soo kulmaya. Waxaan ku hadlayay magaca maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha isbitaalka. Abaarihii maanta markay ku beeradneed afarta ama tobanka subaxnimo isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo waxaa la soo gaarsay dhaawacyo kala duwan oo markaasi laga keenay tuulada Gurguduud. Dhaawacyadaas oo markaasi ay sababay qarxii meeshaas oo ka dhacay. Dhaawacyadaas dhammaan shaqaalaha isbitaalka iyo shaqaalaha wasaaradda oo dhan waxba u arin ayaa u wada kacay. Guud ahaan dhaawaca la keenay isbitaalka waa 31 qofood, laba qofood oo cunug yar oo 6 bilood ay dhalan tahay iyo nin kale ayaa hadda dib loo celiyey, guryooda loogu celiyey. Laakiin 29 qofood hadda isbitaalka ay jiifaan. 29-kaas dhaawacyadoodu waxay hadda la tacaalayaan ay kortaagayeen dhammaan shaqaalaha isbitaalka iyo dhakhaatiirta.
وحنو ملينا يا قار كمدا دعوائي داس إن إسبتاك وحكا قلن كريم إيغان هادا إلا قاتير كوريين مركو حلو داقينا وزاردة وزاردة يا مر الله لمر وشي سيدان يا ودعان حلو داقنا إيغا يا لو داق دورنا إلا دون درسيو ساعدا صوصعدا مركو حنفل يا دعوائي دا كالا إسبتاك وقصو عرب إن إيغاري دونا وغيران لواتن الشم إيو لواتن يافر إنتا سلسبتاك ولتعالي دونا واتردي أقوب بدنيت ee dhaawaca oo laga keenay deegaanka goofgudud buuray dhawaanahan waxaana halkaas ku sugan ciidamada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay taageerayaan ku Amisom Muxtar Shaqadan Dalmar warbaahinta Dalsan baydhabo jarnaay madaxweynaha Koonfur Galbeed maanta waxa uu gaaray degmada Diinsoor ee gobolka Bay halkaas waxa uu ka furay mashruuc horumarineed madaxweynaha lafta gareen ayaa markii uu gaaray degmada Diinsoor waxa ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada safarka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee degmadaasi waxa ku heliyay xubno ka tirsan maamulkiisa waxana intuu ku sugan yahay halkaas kulan uu la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka iyo maamulka degmada Diinsoor madaxweyne Cabdiciis Maxamed Xasan lafta gareen ayaa xariiqka ka jiray mashruuc horumarineed oo laga hirgeliyay degmadaasi sida garoonka diyaaradeed iyo xarumo kale oo loogu talagalay in loogu adeego bulshada ammaanka guud ee magaaladaasi ayaa maanta si weyn loo adkeeyay iyadoo ciidamada booliska oo dheeraadana halkaas la geeyay si ay ula socdaan ammaanka deegaanadaasi inta uu madaxweynaha Koonfur Galbeed ku sugan yahay degmada Diinsoor degeesiga dacwad loo haysto diblomaasi u dhashay dalka Qatar oo aflagaadeeya muwaadin Soomaali ah ayaa maanta dib loo dhigay Cabdixiid Cabdullaahi Daahir ayaa ka waramaya maxkamadda shaqaalaha ee bartamaha London ee dalka Ingiriiska waxa ay shalay dhageysatay dacwad ka dhanaah diblomaasi u dhashay Qatar oo lagu magacaabo Cabdullaahi Cali Al Ansari kaasi oo shaqaale ka ahaa safaaradda Qatar ee magaalada London isla markaana haatan ah madaxa xarunta daweynta ee safaaraddaas dibane Somali British oo lagu magacaabo Maxamuud Axmed oo 79 sano jir ah ayaa waxa uu ku soo oogay diblomaasiga inuu aflagaado iyo jirdil u geysan jiray muddadii uu ka shaqeynayay safaaradda Qatar ee London dibanaha oo muddo darawal u ahaan jiray diblomaasi Cabdullaahi Cali Al Ansari ayaa u sheegay maxkamadda inuu eedaysanaha u geysan jiray tacadiyo cunsuriyada isla markaana uu ugu yeeri jiray erayo xadgudub ah waa erayo xadgudub ku ahaadanimada oo ay ka mid yihiin addoonka madow odayga duqa nin wasaqla ah iyo erayo kale dibanaha waxa uu ku eedeeyay diblomaasiga Qatar inuu isaga laba jeer dhaawacay muddadii u dhaxeysay sanadihii 2007 ilaa 2013 isla markaana uu u baahan yahay qalliin garabka bidix oo uu dhaawac ka qabo Maxamuud Axmed oo ku dhashay Soomaali balse muddo 4 sanadood haystay dhalashada dalka British waxa uu sheegay in safaaradda Qatar ee London uu shaqeynayay ku dhawaad 20 sano ka hor inta aan laga ruqsayn shaqadiisa darawalnimada iyo ilaaliyaha uu ka hayay safaaradda Qatar sanadkii 2013 dibanaha waxa uu maxkamadda shaqaalaha waa shaqada ee London u sheegay inuu diblomaasiga reer Qatar ee tacadiga u geystay ka dalbanayo magdhow lacageed oo dhan 10,000 oo geniga Ingiriiska dhibaatadii loo geystay iyo isagoo ka baqanayo inuusan mar kale shaqeyn karin dhinaca kale diblomaasiga u dhashay dalka Qatar ee lagu magacaabo Cabdullaahi Cali Al Ansari waxa uu maxkamadda u sheegay in aysan waxba ka jirin eedeymaha isaga loo jeediyey wuxuuna ku dooday in uu Maxamuud Axmed markasto siin jiray 20 gini iyo 50 gini si uu ugu soo qadeeyo iyo lacag dhan 800 ilaa 1000 giniga oo bil kasta uu siin jiray laakiinse waxa sheegashadaas gaashaanka ku dhuftay qareenka Edward Kambe kaasi oo sheegay in aysan jirin cadeymo bangiga oo dhibanaha lagu siiyay lacagtaas digi wasiirada ay raasare qeyr ku helinaya booqashiisa Kismaayo ayaa maanta la kulmay wasiirada Jubaland waxa maanta kulan yeeshay qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Jubaland iyo wafdigaasi wasiirada ahaa ee la socday raasare qeyr wafdiga raasare qeyr la socday wasiirada ahaa waxa ka mid ah wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka iyo wasiirka amniga xukuumadda federaalka waxaana kulamada yeesheena wasiiradaasi looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee wasaaradaha dowlad federaalka iyo dowlad goboleedka Jubaland Jamaal Maxamed Xasan wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ayaa markii kulanka uu soo gabagabeeyay warbaahinta la hadlay shirki saaka ka dhacay wax ku saabsanaa
wada tashi iyo kulanayaashan golaha wasiirada federaalka intii xamar ka timi halka joogta iyo Jubaland digooda wasiirada ah shirkaas shir gudoominayeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubaland waxyaalaha lagu wada hadlo waxa ahayd balan lays tuso oo laga wada hadlo sidii xiriirkooda sii xoojin lahaa sidii si dhow loogu wada shaqeyn lahaa sidii tababarada iyo iskaashiga iyo wada shaqeynta shaqaalaha dowladda loo xoojin lahaa iyo sidii guud ahaan waddanka horumarkiisa loogu wada shaqeyn lahaa arrimahan sababa weyn laga wada hadlay qoraalaha la isdhaafsaday waxaan rajaynayaa haddii aan la idmo in waxyaalaha la isla gartay in la dadargeliyo laga shaqeeyo wax ka soo baxana marka fulintooda lagu dhaafo ani taas ku saabsanaa laakiin guud ahaan waxaa shiraad wanaagsan loo baahnaa marar loo qabto wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Jamaal Maxamed Xasan ayuu ahaa oo shirkaas dhex maray wasiirada heer federaal ee dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedka Jubaland oo maanta ka shakiinayay kulankii ay qaateen Ilhan Umar ayaa waxay si kulul u naqdisay Saudiga iyo Mareykanka sida warkan uu ku eegay Xuseen Washington labada haween ee muslimka ah ee ka tirsan Kongareeska Mareykanka ee Ilhan Umar oo asal ahaan Soomaali ah iyo Rashid Taleba oo asal ahaan Falastiiniyad ah waxay si kulul u dhaliileen hubka ay Mareykanka siiyaan Saudiga oo loo adeegsanayo dagaalka ka socda dalka Yemen qoraal ay Ilhan Umar soo dhigtay bartida Twitter-ka waxay ku sheegtay in Saudiga had iyo jeer heerka ugu xun ku jiraan tacadiyada xuquuqul aadanaha ee caalamka isla markaana ay mas'uul ka yihiin macluusha iyo cudurrada kolooraha loo yaqaano ee dadka reer Yemen ku dhaca waxay sii raacisay in ay Saudiga wali yihiin kuwa ugu sarreeya ee iibiya hubka lagu farsameeyo Mareykanka waxayna Ilhan Umar isweydiisay sababaha uu madaxweyne Donald Trump ula dhacsan yahay hubka ay soo saaraan hubka ka dhanka ah dadka u ooleya xuquuqul aadanaha hadalkeeda waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo mudanayaasha aqalka sare ee Mareykanka caawa yaran doodaan kulan ay kaga doodayaan tacadiyada ay isbaheysiga Saudiga ka geystaan dalka Yemen iyo sidii loo xoojin lahaa hubka laga iibiyo bishii la soo dhaafay aqalka senatarka ee dalkaas waxay u codeeyeen qaraar ku baaqaya in Mareykanka joojiyaan taageerada dagaalka ay isbaheysiga Saudiga ka siiyaan dalka Yemen waa dagaalka Yemen si kastaba ha ahaatee Saudiga waxay tan iyo sanadkii 2015kii hogaamiyeen isbaheysiga carbeed oo ka dhanka ah maleeshiyiinta xuutiyiinta Yemen ee Iran taageerto awaamir culus ayaa lagu soo rogay shacabka ku nool magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan Mustafa Cali Cadow ayaa ka soo waramay magaalada Baladweyne gudoomiyaha degmada Baladweyne Maxamed Axmed Ibrahim Fuud Cadaya waxa uu ka hadlay xaaladda amniga ee magaalada Baladweyne isagoona amarka kala gidisan ku soo rogay shacabka magaalada Baladweyne waxaana uu fariin u diray dadka aanan ka tirsanayn ciidamada dowladda Soomaaliya ee hubka ku dhaxsida gudaha magaalada Baladweyne intaas waxa ay leedahay magaalada Baladweyne cid aan dariiska dowladda ciidamada qalabka sida aan ahayn ama buliiska ama nisa aan ahayn libiska ay ku libisihiin ninka ahayn oo qori aan ku aragna asagoo badka la dhex socdo qorigaas dowladda qalimaysay ma la soo celinayo haddaan bustoolo ku qabanno dowladda qalimaysay ma la soo celinayo nin walbo ka taxadir arrinkaas ninka hadduu ganacsi yahay oo mataqaana qori uu leeyahay gurigiisa ha dhigto ganacsigiisa ha dhigto laakiin garbkaaga shana badka la dhaxwareega cimaamada madaxa isaar anagu ma kala naqaana shabaab aan leenahay ninka noocaas oo kale waxaan xariirinaynaa inuu shabaab yahay hadda waxa la fajiro hal laga digtoonaada ciidamada badka lagu sii deeyay cid alle ciddii ku qabtaan oo dhar carabi ido wadato qori wadato ama busoo wadato dib dab inuu saari maayo waxaan leeyahay afarta xaafadood Baladweyne war nabadda wax ka fiican ma laha war nabishiinada wax ka fiican ma laha war dadka la shaqeeya sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu shacabka Baladweyne ka dalbaday inay guryahooda aysan ka giraynin qof aanan damiin lahayn waxaana uu shacabka ku dhaliilay amniga magaalada oo faraha ka sii baxaya inay iyaga qayb ay ka yihiin ay ciidamada ammaanka la shaqeyn lahayeen waxaa kaloo leeyahay dadka guryaha leh oo ka giraynaya dadka la aqoonin oo heegtoodaba aan la ka seynin hadda ninka maalin weyta la soo qabtay waxaa la yidhi cid taqaana ma laha xaafado badan waxa uu degaa laba bil ama hal bil uu deganaa halyeeday afarta xaafado oo soo maray meel uu degin mala dadka noocaas kale aan la garanayn marka guri kastana qaarka u geynay marka nin kasta oo mataqaanaa oo guriga laga keena nin la yaqaan ha noqdo oo mataqaanaa ama damiin ha loo sameeyo oo maalintii loo baahda la helo gurigaas dad ka kiraysa nin mataqaanaa oo qarax ku sameynayo haddii gurigaas gacanta lagu dhigo adiga lagu celin maayo dowladda la wareegaysa
وبلا توفيق. هذا الكودوم يا عيال ما أنا يحل مالمي وجود دمبيا من الدرجة يكسر بدن يسوي مجال ده بلد بينه. كلن لوجها اللي يسمعها قال يا شهادية إن كايا ما أنت كدا عيدك مذا عبد واقع قبل كجل جدود. إراد آدن عليا يا وركن صدري. كلن كان يا وحال قبط هول كوين هوت يا السلام يا مجال ده عبد واقع وقوي قبل كجل جدود. كلن كان يا وحى وها سيد الله نسيلها قال هديك إن كايا دك مذا عبد واقع وقوي قبل كجل جدود. كلن كان يا وحى كسوق يبقي مسؤولين كسوق تمام ملك دك مذا عبد واقع وردها وينك وردها دان يردا. يا قيبها كلا دوان بلشدة كنا المجال ده عبد واقع قبل كجل جدودة وجوهرين واحد جابت كهذا لا يقدم يها دك ما ده عبد واقع ما هذا عمر علمي أولا أنا وسولو وين لا إسبدل ك وسولو وين لا إنا نجارو مشا نشوفن ملك في عن وسولو وين لا نظام نقاله سا هرمركي سا وكقى تدق بحيالك أو أن صنم الجبلات يدولد حمنا وسكوح الرين وح وهراء وصوماليا أيلاد هاي طيبتيسة وهراء وسلوينين وحال أصل سلينا هو المرك الدجاج كان يمثل سلينا وحال أصل سلينا عرور تنظر مستقبل كذا هذي دجاج كفينا هذا أنا كنا بافينا عنه waxaan filayaa maanta marka laga hadlayo arinta kursigaas iyo isbeddelka maamulka cid ay taabanayso baa lagu horeeyaa waxa ka codsanayaa reer cabud aqal ay soo dhaweeyaan arinta la fududeeyo aan waqti badan la dhubinin sirkuna waa inoo furan yahay dhammaantiina waa maadsan sidoo kale ayaguna waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ururada dhalinyarada ururada haweenka iyo sidoo kale bulshada kala duwaneed ee kasoo qayb gashay kulankaasi ka dhacay halka weyn ee hotel salaam ay magaalada caabad waaqa waxaan soo dhaweeyaynaa golaha deegaanka oo degmada loo dhisaayo anaga ka dhalinyaro ahaan mar walba waxaan u taaganahay degmada horumarkeeda iyo in degmadu ay hore u socoto oo golaha deegaanaysho sidaad u ogtihiin ba xoogaa dhac baan ugu yimi marka waxaan rabnaa degmooyinka aan la simanahay inaan helno golaha deegaan oo mashaariic badan iyo adeegyo ogtiin ay nooga xiriiray marka golaha deegaanka anoo ku hadlayo codka dhalinyarada oo gudoomiyaha dhalinyarada ahaa waa soo dhaweynayna labada gacmood baan ku sameeyaynaa in golaha deegaanka loo dhiso magaalada kolay gabdhaha ururka haweenka degmada caabud waa soo dhaweynaya anoo ku hadlayo afkooda gudoomiyaha ururka haweenka degmada caabud waaqana way soo dhaweynayaan gamcad furan baa ku soo dhaweynaynaa kale waxa wax jilaafaynaya kuma jirno waxa wax siyaasadeynayana waa kuma jirno waxaa ku codsanaynaa ragga siyaasiyiinta in aan la jilaafayn ama siyaasada guryaha loola gelin ama aan loola dabacanin arrintaas ayada ah ee la soo dhaweeyo si aanu helno horumar iyo maxaa ku dhaartaa dhaqaale fiican oo deegaanka iyo bulshada wax loogu qabto waxaa la helayaa nadaafadii waxaa la helayaa caafimaadkii waxaan la helayaa wax kasta oo dadku u baahan tahay baa la helayaa waa in la soo dhaweeyo wax yar waxaan kula dardaarmayaa cid kasta ee barnaamijkan ka shaqaynaysa kulan looga hadlayay golayaasha deegaanka caabud waaqi uu ahaa oo codadkaasi waxay ahaayeen dadka deegaanka oo soo dhaweynayeen halkaas aad nagala socotaan waraadiga dalasan ee muqdisho madaxweynaha turkiga ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha yuhuuda uu yahay kaliye taliye xasuuqa caruurta falastiin madaxweynaha turkiga rajab tayyip erdogan oo maanta ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada ankara waxa uu benjamin netanyahu ku sifeeyay kaliye taliye xasuuq ku haya caruurta reer falastiin waxa kale oo si kulan u naqdiyay heesashada yuhuuda ee dhismaha masjidka al-aqsa wuxuuna xusay in turkiga ka hortagi doono weerar kasta oo ka dhan ah masjidka al-aqsa dhinaca kale madaxweyne erdogan waxa uga digay yuhuuda in lagula xisaabtami doono weerarada ka dhanka ah masjidkaasi al-aqsa xitaa wuxuu yiri haddii ay caalamku ka aamusaan xadgudubidaasi yuhuuda waxay bariga magaalada qudus oo ku yaalla masjidka al-aqsa ku qabsadeen dagaalkii carabta iyo yuhuuda ee dhexmaray sanadkii 2000 sanadkan raadiyay 1967 ugu dambeyntiina boqolaal caruur ah oo ku xayirnaa amaba ku xayiran burbur dhismo dugsi oo ku yaalla dalka Nigeria ayaa iminka warar kala duwan ka soo baxayaan dhismo dugsi hoose oo ku yaalla magaalada Lagos ee dalkaasi Nigeria ayaa la sheegay in uu soo dumay waxaana laga cabsi qabaa inay boqolaal arday iyo dad kale
كوهوس حنبان يهين بربركة اسمها سيم كوحا قرمتكا يا لشيغ يا إن ولي كوهلين يهين سيدي لوسو بدبادين لها دادك كوهوس حنبان اسمها دوكسيغا وكوكوهن سيدح دبق أفاينكا يا دمارينتا مسيبوينكا دالكاسي سنتي تيتي ولا حالي وكالة دوركا اي بي يا شيغ إن سراكيش يا كوحا قرمتكا كوهلين يهين سيدي داد نور لوغسو ساري لها بربركة اسمها سيم